taliska ciidanka dalka Burundi ee ka hawlgala Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ka yeeshay ka wada shaqeynta sugidda amniga doorashada xilbanaanta golaha shacabka Soomaaliya ee dhawaan la filayo inay ka bilaabato deegaanada Hirshabelle gaar ahaan magaalada Jowhar. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Burundi General Talaswa Branderic iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM gaar ahaan ciidanka dalka Burundi iyadoo si gaar ah diirada loo saaray sidii labada ciidan ay kaga wada shaqeyn lahaayeen sugidda amniga doorashada gaar ahaan goobaha doorashadu ay ka dhacayso oo ciidankii ka hawlgali lahaa labada dhinac ay si wada jir ah uga wada shaqeynayaan diyaarintooda. General Branderic ayaa waxa uu sheegay in qaybta shanaad ee ciidamada AMISOM gaar ahaan ciidanka dalka Burundi ay ka go'an tahay inay xoojiyaan hawlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxa uu xusay in ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa heer federaal intaba ay gacan ka siin doonaan farsamo ahaan iyo ciidan ahaan intaba habka sugidda amniga doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madaxda Hirshabelle ay dadaal ku bixinayaan sidii ay u dhici lahayd doorasho nabdoon isla markaana ay amnigeeda ka wada shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo ciidanka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in ciidamada dalka Burundi ee qaybta shanaad uu ku amaanayo habka ay ula hawlgalayaan ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka. Xulin cadasiib ee Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.